shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ee banbax oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble sida warbixinta warkaasi noogu faahfaahinaya wariyahan ilyaas daawud xasan shirka banbaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh gaar ahaan arrimaha doorashooyinka amniga kordhinta dhaqaalaha dayncafinta horumarinta adeegyada bulshada cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranku ay ku yeesheen samareeb iyo muqdisho barnaamijka xukuumadda ee qaybta aad ka tihiin wuxuu ahmiyadda koowaad uu siinayaa qabsoomidda doorashada dalka maadaama waddanku uu galay xilli doorasho waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfurnaan islamarkaana aan habacsanaan ku keenin howlaha dowladda ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha soomaaliya banbaxa golaha wasiirada maanta furmay ee halku dhigiis uu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda in ay ku soo dhex saaraan qorshe howleedka boqolka maalmood ee soo socda taasi oo lagu xisaabtami doono wasaarad kasta ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortagayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka si taasi looga hortagana golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo mudanyaali marwooyin ugu horeyn waxaan halkan ugu mahad naqayaa halwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee igu horeeyaan wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xogeeyaha joogtada iyo saraakiisha kale oo soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee banbaxa golaha wasiirada oo halku dhigeedu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin walaalayaal usbuucii hore waxaad la wareegteen xilal la idiin igmaday waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas-uuliyadda qaran ee aad qabateen waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaan qaadeen sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday sidaad ogtihiin waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen samareeb iyo muqdisho barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wada jir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno sida aan ka warhayno xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda taas oo keenta gaab isku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka soomaaliyeed haddaba si taa looga hortago waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u filisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka boqolka maalmood ee soo socda taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta ugu horeyn waxaa farxadayaa inaad ku soo dhoweeyo maanta kulankeenan banbaxa ah oo aynu kaga tashanayno arrimo muhiim dalka u ah xukuumaddeenna waa waa banbixii u horreeyey ee xukuumadda ra-iisul wasaare roble xubnaheenna xukuumadii hore laba banbaxo horeynu soo ka soo qayb qaadanoo aragnay laakiin weji cusub iyo shaqo xawligeeda iyo dardarkeeda u baahan baa maanta aynu u gudbaynaa wacdigii u sheekaa ilaahay ajaha ka siiyo ayaan doonayaa dhowr kelmadood aan ka soo ururiyey
marka horeysa yani marka culimada dhageysato culuntan jaamacadaha waaweyn lagu dhigto waxaad arkaysaa in laga soo manguuriyo laga soo dheegtay diinta islaamkana ku caddahay ku faahfaahsantay sheekhu wasiir buu inoo sheegay macnaheeda waxa laga yaabaa inaan isweydiinin muxuu wasiir yahay wuxuu wasiirku waa taageere ama xoojiye marka dhammaanteen waxaynu xoojinaynaa waynu taageeraynaa ra-iisul wasaareheenna iyo barnaamijka xukuumadda ee uu la yimid ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu taageeraya xukuumadduna dhammaanteen marka marka nidaamka dowladda lagu eego dastuuriga ah tarjumidda iyo faaqidaadda diiniga ee sheekha madaxweynahaynu dooranay sidii nebi muuse wasiiran min ahli ra-iisul wasaaruhu inoo doortay ra-iisul wasaaruhuna inagu ina igmaday oo wasiiradii la shaqaynayay marka taasi aad haynoogu duxdo wasiirku inuu yahay taageere shaqo taageeraya ka shaqaynaya ku xoojinaya waxaa kaluu inoo sheegay sheekhu ammaanada isla xisaabtanka mas-uuliyadda wadareed iyo in la wada shaqeeyo amniga dalka guud ahaan iyo ammaanada ummadda oo la ilaaliyo yaa mudan xil yaa darajo mudan ayaa uu sheekhu su-aal ah ina hor dhigay oo hore nebigeennii suubanaa loo weydiiyey asxaabta mid ka mid yidhi xil isii oo yidhi daciif baatay waayo mas-uuliyadda kama soo bixi kartid waatii abwaanka soomaaliyeed lahaa darajo iyo xil yaa mudan marka dhaqankeenna iyo suugaanteennana aad bay ugu duugan tahay qofka mas-uuliyadda saaran sida uga baxayo shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay inay dardargeliyaan qodobada saldhig u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabku ansixiyeen in baahida weyn ay u qabaan xukuumaddooda in dhinac walba haddii ay noqon lahayd adeega bulshada haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga dhinaca amniga khatarta amni darada oo curyaamisay guud ahaan nolosha muwaadinka soomaaliyeed waa mid u baahan in loo helo xal waara waana aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay awoodi doonaan waxna ka bedeli doonaan qaabka iyo qorshaha lagu horumarin lahaa amniga ay keeni doonaan qorsho iyo qaab horumarin kara amniga cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hogaamintaada wasaaradda aad mas-uulka ka tahay waxay u baahan tahay halabuurnimo geesinimo isku kalsooni go-aan gaaris ixtiraam iyo qadarin dadka ka hooseeya xamaasad waxqabad daacadnimo hufnaan qorshooyin adag oo wax dhisaya abaalmarino iyo dhiirigelin dadka marka hawsh kulahayo adiga aad ka sarreys sida wasiirka u tahay intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama guud ahaan mas-uuliinta qorshahaaga aad u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagdid Elias Daud Hassan, VOS TV, Muqdisho.